السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. هلكنينا وتارتي في داوود كوسو دواده برنامج كيني وحويدينو قال كشغنا قد بدا وريه وعلى نديكاين عريدك وحو غدورو دولته ايتوبيا او كو دواقدين حكم هوبي دونتو دكت كو دالا غيس افريكا فيصل علي ورابي او شيغاي انو ديبو غو تناسلي دورين مدحوينه بيخي سلبان علي كوره او سو جيديا خلدبان عسو انو دغدغ او بيرو هو انت لاسعانو wasiirka jidadka Soomaaliland oo BTA faratoon dib u soo celin doono gobolka Soor Saciid Cabdullaahi Dani oo diiday in dhaawacyadii dhulbaantay loo dhigo eelka xamar hay'adda dhaqaatiirta aan suhdimaha lahayn oo kala laabatay laascaano maadaama oo laga dhigay waraabo waa haray Ukraine oo weerar ku ekeysay Kareemiya iyo magaalada Moscow iyo waliba deegaanyada Danbaryaashinaha oo markala ka naxsatay Taiwan wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan jahaynaa ku soo dhawaada barnaamijkeen رئيس الوزراء عابي أحمد علي وكلن لقاته كان عصتدا دلك إيطاليا يا شيخين يتوقعها يان سيداي كهري لهاين دكدا يجو دنبابان وحوش شيخين وذا هذا البريه درام شيء حضور أي كرادين دونان سيداي كعنت وقول لي لهاين هابا أي وحكلا سود دكان سيدو كرنا أي قارو يشان أما وحكلو فيان وحوش يا عابي أحمد علي إن يكون فوق جنهين كلا دور شوي إن كاري ما يسكون فن حوق يحرض با وحو بتيجي إن يسكون ده يدونان وده حاجة دي وحش نفسي حدي بتاس وحلا جالس هو جري وياينا أيوجا وريج يدونان أود عيدا أو أيكو هرد فان مرسو يقال له اللي يو عابي أحمد علي أو جن عصت هذا هو رمي يا وحو جت بحسي جي إن حبا أي هذا وح كلا شو دكان أي كقلن تو جبون يتوحله أو أبا غلها يا جبرت ربضن wuxuu sheegay in si taa loo joojiyo ama looga hortago ay lama huraan tahay dekada ay leedahay dawladda Itoobiya si ay uga maaranto isticmaalka dekadaha ay leeyihiin ama dhaca dalalka oo u kala rogan tahay gaar ahaan Soomaaliland Djibouti iyo Eritrea Cabdi Axmed Cali oo hadalkiisa sii hodinaya ayaa biniixiyay inay amanka u kabayladeen sidii ay dalalka Djibouti Soomaaliland iyo Eritrea uga arrinsan lahaayeen si loogu daba ka dhiibo dawladda Itoobiya marin biyood ay wax ka dhoofiso waxna kala soo degto ugu horeyn wuxuu sheegay inay xukuumadda Asmara u soo jeediyeen sidii loo siin lahaa 300 kiiba shirkadda diyaaradaha Itoobiya taa bedelkeedana xukuumadda Addis Ababa loo taaran lahaa dekada ay ka hesho dalka Eritrea Cabdi Axmed Cali oo hadalkiisa sii dalqaminaya wuxuu ku dhawaaqay inay haddii ba wanaag iyo waanwaan ay ku heli waayaan dekada iyo marso ay ku dhaqaaqi doonaan talaabo ciidan إن لوادي جريبا هذا الكنكسو يرى رئيس الوزراء دلك إيتوبيا عابي أحمد علي أيا كسو بيغ ما يحل أي مدوي قودن بيجي دولة إيتوبيا يقلي لي سي عيدا ما بدأت وعن لهين بيادنان يدو لي سويدين يدلك وغهر أيا إيتوبيا كو أكين دون تو دولة أنك مرسراتيسكا غارهانا دلالك عراتريا جبوتي يا سوماريلا iyaguna wararka naga soo diniinaya ceelka Moosgo ayaa sheegaya in saaka lagu soo jarmaaday guday agaha guriga uu koonkooda tumaalka aan jixin jaxa aqoon ee Biladamir balanbaalisa xamaysan oo laga soo duuliyay docda Kiyev ayaa lagu soo waramaya inay isu dalaandaliyeen gudaha magaalada Moosgo gaar ahaan meel aan tahan ka dheerayn xarunta wasaaradda deeriga iyo gaashaanka Ruushka nina fayeenaha uu hadlay xukuumadda madaxweyne Putin ayaa biniixiyay in saaka lagu soo fanaasiyay diyaarada qamaamaya oo aan la garanayn meesha ay ka soo duseen tiyo markiiba lagu baaciyay gantaalo mariidaysan oo laga horgeeyay sidoo kale dawladda Ukraine ayaa lagu soo waramaya inay weerarka ku eekeysay dhexyaalka caanka ee Kareemiya gaar ahaan taabsinta halkaas ku taala taas oo isku xidha Ruushka iyo gobolka Donbas xukuumadda la weliyo wiilka wadnaha loo galay hebelka Idlin Dilqo ayaa ku baantay inay saaka qaboonadii hargawaaxday cadaawii didada u fadhiyay iyadoo nabar darana kala ayaansatay wixii colagaha si gaawdiday labada dhinac ee muddooyinkan dagaalka isugu garhaya ayaa la soo tabinaya inay u xusul duuban yihiin sidii uu midiba kan kale bowdada uga jabin lahaa Ruushka ayaa dhawaan ku tooqay inuu boqnaha gooyay ciidanka Ukraine ee dabar weerarka ka waday gobollada bari ee xoogga gumoobiyay gaar ahaan gobolka Donbas oo halka tan la isku horfadhiyo sidoo kale camaariyada Moosko ayaa lagu soo waramaya inay nabar ku tumaatiyeen magaalada xeebta saaran ee Odessa oo ah halkii laga daaburi jiray badarka iyo gasiinka loo waarido carreeda weli wararka Ruushka inuu dhex qaadaynaa ee tumaalka loo taagiyay tamarba waaye Biladamir oo maanta soo kambaruursaday hoosiis ku yaala aqalka uu ka batariyay Kriminal ayaa sheegay inuu war wanaagsan u hayo dalka Cayda la dulug leh ee qaaradda Afrika
وحو بديه انو افريكان كاو دابلي دونا وحو غمندي اي هادي سقور دفن كواس او قهر دفاي ريراها او كغرونا دي يوكرين وحو شغين قيلا كسو يهد ايدان كغارد دقودان اسلا شير كاسنا ويساقو معيني دونا دوضا كلمة دحضا قالت افريكا يا لسو شيغ يا اينا يوهر ردين دان كاسي يدال كروشكا كغدال ماركي ويلا لسلوكو في ديه مقالة دان موسكو وليا هم دبكا مدوير دان كاسي سو دبا قرأ يا لسو ورين يا اينا يوهر بوديو مدعوين هادل كونفور افريكا ملغي رامفوزا كاسو جالدو لا هدان باري وراركا يا شيغ يا اينا سقار لابد حماري دونا ويل كار ردا لوغا كيغي بلا دمير يدول كان قرامات كسورا سدير ارا افريكا labada dhinac ayaa la naawilayaa inay isla toocin doonaan sidii loo kaaleen lahaa qolyaha Afrika ee u dhar uu saabka ka galay dowlkan ayaa la sheegayaa inay si weyn uga anfariireen dhawaaqii ciyoon ka soo yeeray dawladda Ruushka ee lagu joojiyay gasiinkii reer Iran la soo taaran jiray wali halkan nagala socotaan waa TRTV iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland oo shir jaraa'id ku qabtay dirgada ay wasaaraddaasi ku leedahay ciil gaargeysa ayaa eeda daba qaaday xildhibaanada kala أحمد علي عسوي قاسم آدم سلبان ينور الدين أحمد دايب ودراتي شلاي عيد قنف ككتا غيني عودك ككولا قوستان قدومي ياسين حاج محمود حير فرطو وحوش يغي نيمان كان إيجاق أهلا قلصو هذي عيل كقرو ويسلا شير كاسا لوصو ديري وحوغي قفره وايكا كسو هور جيستان إن انقبي هامبا ومبر كاسي لسين إن بيلاها كسو جيدا قبل كسول عبد الرزاق إبراهيم محمد وحوش يغي نحلبان داسي أيهين قارو شغينا يا عدو غي نعب كايلي داي سومالي لان wasiirku wuxuu inta ka daray in gudoomiyaha Faratoon uu wax weyn ka tari doono nabadeynta gobolka Sool isagoo dhinaca galan ugu baaqay shacabka gobolka Sool ama baar sameeyay inay qaataan nabadgelyada barbarka kale wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Soomaaliland Salaban Cali Koore ayaa sheegay in xildhibaan casoo uu baxbaxsanayo inuu noqdo qalas qalas lay wuxuu soo jeediyay inuu degdeg hargeysa u dhaafo oo ku biiro carruurta la baxay jamaahiirta iyo duulka uu la yiri wiliyal kan nagala socotaan waa TRTV iyo dawladda Puntland ayaa iyaduna gabi ahaanba ka dhaar martay inay garowga cag soo dhigaan wafdi ka soo qarboojin lahaa ceelka xamar kuwaas oo ay hirboodaysay afada Carab Saalax ee magaceeda la yiri Sacdiye Yaasiin Samatar qolyahan oo isugu dhufnaa dhul bahantay Carab Saalax dashishay duulka la ayaa maagana inay maanta ku hadhima karsadaan magaalada garowga hase ahaatee dawladda Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay guud ahaanba arrintaas iska gunisay xukuumadda Saciid Cabdullaahi Dan ayaa ku doodaysa in afada Carab Saalax ku dambeysay mid xoolad qiiq ah dhulka la wareegaysa taa awgeedna aan loo baahnayn inay garowga qoobka soo galiso dooda kale afadan garowga looga dhaar maray Carab Saalax oo u dhimi jaaqday daacadaha wararka mishiiqsada ayaa ku tawaawaday in loo tuliyo taag sheegtay isla markaana feeraheeda la tirsaday waxay sheegtay in la tunjilaysaday oo la arkay in aanay haysan cudud iyo ciidan kaga horeeya ceelka garowga Sacdiye Yaasiin Samatar oo hadalkeeda sii badbadinaysay ayaa ku halaanhashay inay majeerdeen ka weyday cid ka furdaamisaa ninkan tafta ku dhigay ee Saciid Cabdullaahi Dani oo kal horena sidan oo kale uga eryaday marsada boosaaso wacaraha ayaa bitinaya in qolyahan loo quus gooyay ay ahaayeen qaar meja u tegi lahaa arrimo kale ologa oo ku saabsan xaalka laascaanood afada Carab Saalax ayaa iyadu ugu qarboojinaysay maamulka Puntland si ay uga qayb gasho caana shubka suldaanka oosha Carab Saalax oo beri duubka loo meerinayo sidoo kale isaguna wasiirka dhulbaante ayaa ceelka garowga ugu socdaalayay sidii rabrabta loogu soo qaadi lahaa dhaawaca ooshiisa ee yaala magaalada garowga kuwaas oo dhaymo iyo baanashaba loo waayay maamulka Puntland ayaa ciyoonka horyimid raaligelintii garaadada dhulbaante ay kula diideen madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo hore eed loo daba qaaday xukuumadda madaxweyne Dani ayaa dadaal badan ugu jirtaa sidii loo kala daadin lahaa maamul Xasan oo la maagan yahay in loo malaqbooriyo bariga gobolka Sool kaas oo loo arko wadkii Puntland iilka ku hoosan lahaa maxamed xuseen xirsi iyo cabdi xuseen xirsi waa laba nin oo walaal ah midkood waa curyaan midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbalaan malaha gacal dhow oo waxtara markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama ay dhabeeshay waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladaada gila soo darisay wixii wax u soo diraya ha kala xiriiraan lambarkooda oo ah kan shaashada ka muuqda assalaamu calaykum anigu waa Aamina Daroor waxaan la cadilanahay labadaan nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano dhakhaatiirna aanan gaarsiin wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen socod yaryar iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigu anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba waxaan doonayaa in laygu caawiyo
دادك مسلمين تاهي ميلي تشوغان با إن لايقو عاوية وحان كو غارسية إتوبية والسلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم نقول على يا ننكاس ونحن صنايا وحان هيني أفر سنضاد أفر تاس سنضاد نقوى علاج كدار السنة حوية إلهي ترتيبانو هيني إهل إيو ولا الله وحويان ما له من عريانة أيه ولا ليهين إسلام تاس يا هذا الشيء إسلام تاس نو إسلام خدمية مرنا مي بك صورة ضع وحويان مرنا ده وحويان وحي نفتي سوء عنا يا أيه وكانتا مركا وحويان دي هل كنا واحد هو هو قشرته أي مكوا قصو كرلا يش بدلوها القارق نمشي من أفر تاس ندود إلى هي ترتيب إنه هيني وحويان مركا ولا ليه إلى هي ترتيب صعوية انت وراني وحانو كدر نموغي وحويدينو قال كشيك نمو محمد آن دير تانية كلا تيدن بي نبت قليو ينولي كنت